qamanihin puntland federalism qaadatay waa isku xakamaysa maamulkiisan oo maanta si sahal ah lagu faragelin karin oo wixii la doono aan laga yeelin waay shabaab ama nin muqdisho jooga oo power grabbing ama hunguri siyaasadeed oo extraordinary qaba ama qabaayil kale xitaa naftooda nimanka la yiraahdo hawiyad deegaanka muqdisho saldhig u yahay siyaasadooda waxay ahayd jaantaarugan wax jaantaaruguna barakana ma yeeshaan mara mira dhalaan naa waxay tahay marka wixii iska nationalismka ahay oo wixii maxamed siyaad barre oo soomaali ha noolaatay degdegtii ma shaqaynaysa hadda federalismka ilaa xadda waxbaa kasoo noqday inkastoo ilaa xad ka fiican yahay kuwa kale hadda somaliland intakooda ma shaqaynayso horta waqtigii waxaan la refiew garay lahay waaba tahayba laakiin kasoo gudub haashi wuxuu yidhi markay jabta moogtaa nina shabkii uga fadhiisataa nina loog uga fadhiisataa war dhibaatada waddan ka jirta meeshay u xoog badan tahay waa deegaanada hawiya degan waa lala degan yahay laakiin haddana waxay ilaahay majority a jirta dominant kalaana jira qabiil dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo tiro ahaan inta kale si oon uga madax fiiqana jira mas-uuliyad dheeraadaana laga rabaa inay saaraan for example laga bilaabo gaalkacyo kuna tagta all the way ii sheegeen kismaayo meelaha qaarkoodna boqolkiiba sagaashan hawiyu baradhamanit uu kuyahay meelaha qaarkoodna over 60% uu kuyahay deef muqdishona waa degan yahay oo kabitaalka waddanka ah dowladdii dhexana gacmihiisa ku dumiyey oo kasoo qabo maalinta xamar maxamed siyaad laga saaray hargeysa ciidanka xooga dalka soomaaliyeed joogay baladweyne uu joogay gaalka meesha jalaqsi uu joogay everwe uu joogay dowladnimadii ayagaa dumiyey ilaa haddana meesha dhibaatadu ka bixi lahayd ayaga waaya soomaalidu markay federaal ay qaadatay federaalku wax kale ma ahan war nin walba wax guudo naga dhexe ha jiraan waxa kuu gaarkaana adiguna xaliso kadib adigu waxaaga xalisan yihiin soomaali mii sheeg halaysu keeno ani waxaan qaba waxaan advocate gareyna waxay tahay maalinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay xukunku waa laysku qabsaday waxaa isku qabsaday muhaajiriin iyo ii sheega ansaartii ii sheega madiina loogu tagay nimanka madiina waxay dhihin xukunka annaga rabna kuwa kalena annaga rabnay dhaheen ilaa markii dambe la yidhaahdo carab ma yeelayso ama islaamnimadu ma shaqaynayso haddii qofka nebi maxamed bedelaya quraysh uu soo noqon specifica loogu sheegay qofka today soomaaliya badbaadinaayo hadduusan hawiyo noqon soomaaliya ma hagaagayso this is what I believe because hadda farmaajo oo kale cabdullaahi yuusuf oo kale taa yimidi un ha wareejaan laakiin crisisaha ka dhacay soo ma shabaabaa jooga ani waxaan qabaa hawiye marada si kale u guntado soomaalinimo yes waa shaqayn doontaa anugu qabiil si gooni uguma garanaya laakiin waxaan qabaa qof bini aadan anig kasoo qabo muquqri maxaas iyo buulo bardi baladweyne kasoo jeedaa nin majeerteen ama nin isaaq intuu soo duulo meeshaas wax kama qaban karo nin gada ka yimid meeshaas wax kama qaban karo dadka hiiraan degan oo ama hirshabeen la degan oo xooggoodii xoolahooda go-aan siyaasii qaada wax ka qaban kara magaalada muqdisho dadka xoolahooda yaallo oo siyaasadooda taallo oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa yani power baseka u tahay dadkaasaa wax ka qaban kara kadibaa marka la kelin garaa shabaab la xoreeyo dhaqan xumadan iyo siyaasad xumadan iyo fawdaan laga saaraa soomaali laisu keeni karaa aniga sida aan qabo waxay tahay wixii hargeysa hagaajiya bisaa soomaaliya hagaaji kara in godan oo biibaayo iyo fahdi farmaajo iska socda iyo annada kaleeto diyaas baraha mara wiifinayo soomaaliya ha noolaata dhaha iyo aniga waxaas ma aaminsana today aniga deegaankayga ma tegi karo inaan iska xoreeyo aniga ninka madaxtooyada galaya oo hawiya hadduusan maan ku hayna dhulka hawiya inuu xoreeyana soomaaliya ma xoreyn karo waxbana kama qaban karo ninka soomaaliyada meesha yimaadana soomaaliya ha noolaatu leeyahay waxa oo maki meesha la yihahdo madiina ka dhacaaya ama makaalmuqaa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 
nin dareemaya dhinti hebel hebelkii hebel dhashay ama hebelkii in hebel ahaa nin u dareema u baahanaa dagaalka in la galo laakiin today farmaajo haddii maato dhan oo barina lagu dhinto iyo kanaha haddii baladeen boqol qof u dhinto iyo kanaxa because it doesn't know anything fahad wuxuu ka naxay male waxa ay ka naxay lama arki because war qof dal waxaa loo baahanyay xukunka inuu aa jirkiisa dadku ku yaallo oo dareen u leh oo waxaanu gubayso oo waxaan aan privilege titleka keliya aan ka rabin oo waxaan mas-uuliyad inay tahay dareensan waxaan doqonka fiiri awyaan doqonka maalin ilaa keen uu soo aroro lama rabe in siyaasad ka shaqa loo baahanyay hadda maanta today nin gabyahay actual qabiil kasoo hawiya dareenkiisu mase ka dhigay waana sii dara shalay 180 intaas socda hawiya helay waxba iskuma ogola maalinta ayaga isdilayaan xoolo iyo xoogay isku bixinayaan maalinta dad kale ka shaqeynaya maya dalka loo turo siyaasada loo turo inta hal la yeelo hala warwareejiyo kuma dhacaan war qof asaga markuu isdilayaan aan waxba isku reebanayn markii la dulmana aan dulmay ka hor istaagi karin haddii hadda xukunka loo dhiiba naftoodana sida uu isaga dab u wareejinayo it's unfortunate aniga waxaan qabaa warheeda today
farmaajo Soomaaliya ha loo dhaafo meeshu kala dhacay kala dhace waa qaba. Haddaan loo dhaafin hal farsaare declare war, nin dagaal declare gareyna dagaal kale looga jawaaba, inaad tugtugtid ma war sharci darro nin raba inuu kugu haysto kaana xoog badnayn kuguna adeegayn shaqada iyo jagada waxbana aan ku qabanayn maxaa ka dhowranaysaa? Hawiya anig waxaan qabaa ama dalkan haysaga tago ama dadka kale deegaanada u hagaagsada hagaagsa. Hadda fiiri Saciidana Xamar uu joogay haddii doorasho la galayo Farmaajo wuxuu ka qaadi kara Lamarco, Axmed wuxuu ka qaadi kara Lamarco. Principally mabaadiida federalismka iyo mabaadiida doorashada oo integrityga doorashada u taagnaayeen qabiil gooni u helinaya Lamarco, wax ayaga hadda haddii la fasaxa kasoo gaaray nimanka oo lagu fadhiyo oo Johar lagu kufsanayo ayagoo xitaa xoog lagu dhameyn oo Beledweyne lagu kufsanayo oo Dhuusamareen lagu kufsanayo oo Xamar lagu kufsanayo oo ayaga qoorta la isu gelinayo oo wareersan oo madaxweynayaashoodii la garaacayo wax ayaga waay warhadii hadda sharaf ku noolaan kari almihi ugu xukuma ogolow adiga isma ogolayd inaad xukuntid dadkii kale meesha yimaad inuu ku xukumo ogolo almihi kii kale yimaad kuu ma turaayee markiiba wuxuu aaminsan yahay wax kale maskaxdiisa ku jira. Aniga waxaan aaminsanahay hawiye hadduusan isxukumi karin waxaan faraha ka qaada bal meeshan Soomaaliya waa qabiil mana laga leexi karo dowladnimada markii halawda casibida lagu hagaajiya waana ka baxay. Alxamdulillah farmaajo waxaan isaragnay shan mar, shan taamar waxaan isaragnay. Kulankaygii labaad waxa iga muuqatay inuu runtii dee meeshu hadda u socday inuu u socday. Kulankaygii saddexaadna waa kee nagu dhexmaray Jabuuti oo igu yidhi magaaladan Muqdisho waa lagu dirirayaaho markaan ku yiri diriri kama dhacayso ama dagaal kama dhacay, waa kii igu dhahay u dagaalamay ninka dhihi jiray badan oo example-ka aad u qallafsan oo aad runtii aad xildhibaan Cabdullah arrintaas ma dul istaagi karta, manaa dad badan ogeyn ba inaad arrintaas adigii kulankan dhexmaray madaxweynaha waa maadsanta walaalow. Dabcan waxaan isku aragnay wadanka Jabuuti gaar ahaan magaalada Carta xilli aan munaasabad lagu furayo dekada Jabuuti aan ka wada qayb galaynay. Kulankeenni dood dheer aan ugu dhexmartay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa marka dhibta maadiga daydaan waxaan doonayaa dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiiyo. Marka waxyaaba dhacay iyo dacdooyin dhacay waxaan ka hadalnay mar hadda detailska inaan galay waxaan ku yiri madaxweynu wadada aad ku socoto oo hadda dowladnimadeenu ay saaran tahay wadana gaarsiinaysa doorasho qof iyo cod ma ahan, markay ugu dhawaato waa doorasho inay keenaysa carta inaan isugu nimaado mar kale. Hadda gudaha dalkan isku doorana laakiin wadadan hadda aan ugu wada haddaan kusii socono intaan isku soo dilno Soomaaliya waxaan isugu imaanayna dib ugeysiin iyo magaaladan carta. Wuxuu ugu yidhi waxaad u degdeg leedihiin dagaal iyo colaad laakiin aniga adinka unbaa daarahan idinka dumayaan adinka dhaqaale idinka halaabaya adinkaasda marka idinkii ula jeeda maba qarsanaya adinku inagu ah hawiye ah ula jeeda hadalka markuu saas sida waxaan ku madaxweynu maxaad ula jeeda waxaan dee madaxweynu ma Soomaaliyeed taa kana taa markii aan dareemay inuu xoogaa halka kusii socdaan waxaan ku wari si kaftana madaxweynu dagaalka ma dhacayo magaalada Muqdisho maxaad ula jeeda su-aashaas uu weydiiyey oo yaa ku dagaalamayaan ku wari waa doonaysa maadaama hadalku xoogaa naga yara taagtaagmay ergaas aan isticmaalay yaa ku dagaalamayaan ku wariyo aad ku colaad ku gelinaysa Soomaaliya dadkan colaad waa kasoo daaleen dadka hadda aad leedahay waa isdilayaan oo magaalada Muqdisho joogana waa reerkaas hadda sheegaysood leedahay adinka unbaa dadna idin ka dhimanaya daarana idin ka dumayaan. Ergaas uu soo qaatay wuxuu dhahay godane yaa u dagaalami jirayo daarihi iyo dumiyayo dadkii dila hawiyan bay ahaayeen u dhahay iyagoon baa xoolahooga iyo wiilashooda iyo qoryahooda magaalada ku dumiyay dadkoodana ku dilay. Runtii aniga maalintaas ka qoysay maxaa Cabdullaahi Farmaajo dad badana laakiin waxay aaminsanaa jireen inuu ninkaani u fikirayo sidii adoo raali ah waxaa tiri details marab inaad dul istaag adoo raali ah ku ixtiraameyno laakiin waxyaaba hore u dhacay ayaa tiri waa weydiiyo kale ma for example oo kale in Cabdiraxmaan Cabdiskuur la weeraray in baydhabo dad lagu leeyahay waxaasoo kale miya waxaa isku qabsateen macnaha maya arrinta baydhaba ma taagnayn laakiin waxaa taagnay arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo arrimo kale oo xilligaas uu dhigala doodo oo runtii u muuqday inay yihiin arrimo agressive oo aan sax ahayn marna aan suurtagal ahayn. Waxaan xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii nimanaan hadda hawi ahayn oo magaranaysa xildhibaano Soomaaliyeed in inta booshinka keenay waxaan xasuustaa xildhibaanadaas ka mid a madaxtooyada dhexdeeda oo telefon la wareega kofiya castaxaasa sheekh wardiyeynaysa dhinacyadiisa maraysa b b c iyo warbixin siina wuxuu leeyahay ninkii Xasan Sheekh aan u tagno waxaan u geynay warqadihii booshinka waxaan ku nidhi niyow meeshaan lagama raba isaga soo tag waa ku fashilantay kankan hadduu idin ka diido su-aala la weydiiyo waxaa lagu yidhi hadduu idin ka diida maxaa samaynaysaa. Hadda walaalow ninkii aad ka weyday wariyaha la yidhaahee lugtan ka qabanayna waa jiideyna
ciidamadii iyo dadkii iyo wada maqleen way iska qosleen waxba uma arkay yani wuxu ninkaas wuxuu exercise gareyna xuquuqdiisi dastuurku siinayay oo aheeday in xildhibaanadu ay jiraan challenge garay karaan oo ay la xisaabtami karaan ninka odaga marka waxaan ku dhawrni adiguna inaad aad ku sheegtay inuu muusin adiga dhan ah oo qabanqaabinay oo qorsheynaya habeen madow inta ku duushay dad u dishay marka dad waxaan ku dhawri culture-kaasi culture oo hadda Soomaali ka jira ma aha culture ka shaqeynayna ma ahan waxa ku dhahay dad waxaan u baahanahay deganaansho siyaasadeed anigu ma doonayo in muusin la keeno ama la qashqasho ama la isoo hadal qaado haddii de moqtay macnaa uu sharciyeynay ma ka wada in la weeraro marka aad raacay mashkuur may markuu weeraray kadib waa marka aan wada hadlayno markii uu Cabdiraxmaan Shakuur weeraray kadib waa marka waxaan ku leeyahay sababta aad u weerartay waxay ahayd inaad ka fikirayso in Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur u balaangareynayo ama uu abaabulayo in motion laga keenadi motionkan waa sharci dastuurka dalka ku qoran yahay marka waxa uu dhahaa motion waa laga keeni karo marka waxaan ku leeyahay hadaa doonayso qofka motion ka keena ama ka aragti duwan inaad weerarto ku duusho wadada inaad ku socoto maaha wado qof doorasho qof codana gaarsiinaysa waa doorasho markaan ugu dhawaanay inay keenaysa carta hadda sidaan la socon carta waa dhaaf magacaa waxaan joognaa.